وبين نستعين على أمور البيئة والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مسؤولين تا مرحلة دولة الدولة دي الصومالية تكتب سنة الحراكة وهو رجل دولة عظيم شريف حاف وانا صاحب تمام وفود للسؤالين مسؤولين تا هل نقضين أو لها بارلمان استيديان دولة الدولة دي الكوة ولا وزير ده حبنا لولا أقل الدولة فضل ألقى الصومالية كتر سن يقول سيدا مرتدى عن أولاد جوغا مرتي شرف تكالي يتسوى غير بشي وعاش شرفه إلي أنا من كل سلام وصلاة الإسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مضر يعني مروي مسؤولي وحمانة يجب أن فرحد ويروها inaan maanta halkaan isugu nimaadno madal soomaaliyeed oo lagaga arrinsanayo mustaqbalka aayaha xaaladda iyo guud ahaan danaha soomaaliyeed gaar ahaan isteediyada halkan fadhiya oo isleeyahay soomaali way ka kooban tahay waxyabaa ka maqan marka laga reebo hooyadii oo madalada ah ay tahay xukuumadda federaalka ah inaan maanta caawa ay halkan fursad noo tahay oo idinka mahadcelinayna ajiibtaankii ama ogolaanshihii aad ogolaateen inaad timaadaan sida sharaftan aad ku timaadeen oo aan idin leeyahay kusoo dhawaada gurigiisi walba aad baan ugu faraxsanahay ajiibitaanka iyo maalinta geeda ee safarka dheer ee soo marteena waan idinka mahadcelinayaa aadna waan idinku soo dhaweynaya. Intaa ka bacdi waxaa laga yaabaa caawa maanta inay oo madashaani furmayso in aad loo soo fiirinayo oo dareen badan iyo fiiro badan ay jirto lale war meeshaas maxaa ka jira aba maxaa ka soo baxaya maxaa ka jira waxaan rabnaa inaan ciddan dhegaysanaysa inta fadhidaba u sheegay meesha khayr baa yaalla shar ma jiro fashi soomaaliyeed baa yaalla soomaali baa ku tashanaysa xaq bay u leeyihiin wax constitutionka iyo dastuurka uu siinaya kaga tashanayaan wax dhibaato oo maanta ama xaalad ku beegan ama dhib jira ama cid tareedku ah midna maaha. Haddaan wax yar ka warbixiyo intaana taariikhda aan rabo inaan ka hadlo ka hadlo madashan aan maanta shirayno waxaan u malaynayaa mar hore soo bilaabatay inaan isu nimaadno kulan isugu nimaado isteediyadu anigu dugaagta qurbajoog ma ihi laakiin saaxiibaday baa marka waxaa la yidhaha adduunka 22 waddan baa federaalisima sidanaan looga dhaqmaa qolo walba waxay leedahay forum ay leeyihiin dowlad goboleedyadha isteediyadha gobanadha magacyadaa doonta dhaha qolyaha yaqaana sheegsheegi doona kulankaas soor cabdiweli baa waa hore wuxuu soo jeediyay qurac forum waxa la yidhaha inaan samaysano aan isugu nimaano maaha hadda waa waqtigii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu xilka hayay weliba aan u malaynaya sanad iyo ka badan inay ahayd kahor waan soo jiitay bayd oo korba marxalad baan soo maraynay mid aan isugu iman lahayn waa tii sababtay bay noloshi nlf-ka la odhan jiray somali leaders forum madaxweyne xasan sheekh sanadihii dambe kusoo waday xaaladda waddanku meesha ku socota uu kaga sugo maanta waxaa keenay inaan isu wacanno oon isu yeedno oon wada hadalno oo asbaabo badan iyo xaaladaha jira waddanka yaa sabab u noqonay. Waddankani marxaladuu soo maray markaan ka soo qaado xorriyadda 1960 baan qaadanay 9 sano oo dowlad rayada oo doorashooyin soo martay oo ay ugu dambeysay allaha naxariistay doorashadii lagu dilay madaxweyne cabdirashiid cali shamaarke uu ugu dambeeyey xilligaas waa la yaqaanaa taariikhday lahayd meeshay martay
waxay ahay iyo xaaladda kala guurka ahayda wadan iyadoo isticmaal laga soo guuray waxa loo soo guurayna waa dawladnimo aan qaadanay oo nagu cusbay oo xisbiya la ahaa oo la iswatay oo garanaysaan mawaaqifta qaarkood markii aqoon iyo waxba loo baaday rag badan xisbigoodinka ka tagay ayaa aqoon leh inay yidhaahdeen oo lagu soo kala tagay oo taariikhaha cabdirasaaq oo kale uu lahaa iyo aad garanaysaan aadan cadi iyo qaabka ay u soo dhambeeyeen raggaas inoogu ahaa macalimiinta ee dowladnimada hogaaminteeda oona iskalaha marxalad bay soo gaadhay sagaalkaas. Waxaa ka dambeeyey dowladdii militariga ahayd ee allahu naxariistay maxamed siyaad waxa uu mas-uulka ka ahaa oo aan odhan karo raaditaanka kursigaa wuxuu leeyahay sidiisaba cilan. Marka laga soo tagay raaditaanka kursiga iyo xaaladda waddanku isbeddelku samaynayay marxaladihii aan soo maray taariikhdii kacaanka waqtiyadeedii hore qof kasta wuu garan karaa waddanku waxqabadkiisii iyo siduu ahaa iyo sida la soo maray iyo taariikhdiisa yahay waa la garan karaa, laakiin dhaqanka aan garanaynaa wuxuu yahay shay weliba hadduu raago marka dambe raad buu si u sameeya. Laakiin waan garan karnaa dowladdaasina maraaxishay soo martay, iyadoo dagaalo ay gashay, xaalado badan ay soo martay, way lahayd iyaduna taariikh. Oo maanta nin waliba wuxuu leeyahay wax lagu xusuusto oo taariikha oo la odhanaya maanta waraxma sheekh maxamed islaan madoobe tolo waqtigii uu halkaa joogay maxaa taariikha uu kaga tegay iyo muxuu ugu yimid iyo maxay noqotay iyo raadka qof walba wax la isweydiinay haddii la isxaqiliyo haddii aan la isxaqilin taa marxaladeeda ahayd. Markaa iyada waxaan soo maray burbur iyo halaag aan leeyahay markaan dhabta u hadlayo kumaysan imanin gacanta soomaalida ee waxaa nagu jiray gacmo kale oo badan oo dheeraada oo waxaad ku garanaysaa sida aan isu burburinaynay iyo waddanku siduu u burburay maynan ahayn si laa jecle la yeelay. Xataa jabaadihii baxay, jabaadihii baxay hadday iyagu intay yimaadaan wax qaban lahaayeen kacdoonka la abuuray oo nooc intifaada shacbiya ah, intifaada shacbiya ama kacdoonka noocaasi waxbuu system buu bedeli karaa, laakiin dumin inay keentay in wax kasta oo la cuno oo waddanko dhan dib u burburo aan bilowna. Waxa ugu horreeyay marka laga soo tago hogaamiye kooxeedyadii iyo isku yabyabkii faraha badnaa ee jiri jiray dowladihii ugu horreeyay ee TNG-da loona jiray dowladdii ee Jabuuti shirkii lagu qabtay oo Cabdiqaasim madaxweynaha laga soo dhigay oo markaas la odhan karayo ma loo wada dhannaan mise looma wada dhannayn maya, laakiin waxay ahayd waxay samaysay iyadoo markaa hogaamiye kooxeedyo xoog badan ay jiraan bal raad meel wax laga qaadi karo oo warbal institution maxaan samaynay xagee wax ka bilowna. Waxaa loogu guulaystay wuxuu ahaa in baarlamaan la dhiso oo see loo soo dhisaya soomaalidii laandheer aan ahay, laangaab aan ahay, gaalgaaldhale aan ahay, sidaan aan ahay, wax badan bay marteen. Waxay noqotay in la yidhaahdo waxaa la yidhaha 4.5 aan keeno bal dadkii si hala u keeno, ha la helo dad intay fadhiistaan tashada oo isugu yimaada meesha oo waxuun keeni karay. Marxaladeeday lahayd dad badan baa ku shidnaa, hogaamiye kooxeedyo aad u awood badan baa jiray oo lagula daalanayay, qolyaha kale laftigoodu maynay shida yaray, taasi waxay abuurtay inay ilaa xad wixii ay dhaqaajin karta soo dhaqaajiso. Waxaa laga dhaxlay system jiray markaas. Waxaa timid dowladdii TFG-da oo iyadana allahu naxariista cabdullaahi yuusuf. Dowladdaasi waxay iyaduna sii dhaqaajisay inay baltallaabo nidaamka federaalismka iyo sidii loo qaadan lahaa iyo iyada iyo tii ka dambeysay isku darkii baarlamaanka faraha badnaa iyo sheekh shariif sida bal federaalkan iyo systemkan in la qaato noocaa loo dhaqmo iyo waxay noqotay iyaduna tallaabadii ay qaadaysay. Dowladdii ka dambeysay oo markaa ka baxday kumeelgaarka ahay ee hadda ugu dambeysay waxay iyaduna bilowday oo ay meel gaarsiisay inay dhaqan geliso federaalkii la qaatay federaalismkii inay dhaqan geliso oo aan isleeyahay waxay kala soo kulantay sacab iyo cuquubaad iyo dhibaato fara badan hal jirtana way jirtaa soomaalida. Markaan xaqiiqada ka hadalno,
انت بدل واحد مودا وحان شيغان انه يا وحان رميسنها واكل الله نوع عمر كان نقطه وحلولن كلا سيالها قاركود بدلكم من نفاق واكو جيره سي واكو جيره قف كاستو سوماليا فدرال با لغا هدليا اد دولتاس حسن شيخ حرم علينا يا مددي افرتين سنه حل سنه نفاق كو بدل جبلان بكايست ايال كو وادكا جبلان يا اسمها هذه هي رجلي فوق قلبة هي اللي حديث قبل حاجة أوجي وهاي قال المشقة هي واحد هذا بس أمرك على آخرين كري قف كست أمرك وراء وإيمان يا واحد شيء يجي يا أمرك هذا ما فعل كري رد وانا يا لكن عزلة دولة داسي وهاي أمرك هذا ما فهمتي ورد كاني فدراليزم كي هي واحد لقاطي أما في عن تأنيت بريستيدي إنتي لا بيسو خلابه هراء الله سوق هذا أول يسوي ماده أو خلابه على قاضي دخل يسيك هتو بلي ودك مال مرك ودك بس ماشي هو في عنوتين كري وأنا لما علينا يا الله ودي سنة يا صدق سنة ودك بيسي ولي وقاد واقع وها حكم قاس هنا واحد بدن أو أحد يجي يجي وقرر الإنسان مرحلة قار كود الصوم رأي الله يقول يا الله يسقون انتو لا كان يسقون وحيكون قول استن إلا ملك ودن بيسي شو بلان أي أساسا وفر قلبان بنت لان باجتي قل منو يهيش من اللي ودن بيسي هاو حاسكالا موش هذا الدولة دي وهو قامل ومدحويني حسن شاء الله وعر عرب أنا ملك ورقب تاني قولا يا همسا أنا ما يكلم مني ما أنا ولا أكلم مني يقان يقل مني سيد دوتان من عيد دوتان نقطة لكن ما نسكله مني يعني أنا مو مشغولين أنا لا أكون مشغول فدرالك أنا أنت عن كه قام سيد دوتك يقول صورة قريها هذا يقام هذا ما قام لا لا فدراليزم كان ما نتيجي وحلاوي وحوي إلا كلا بالبادو هذا ما الواحد عام سيدي حمر وحي روقف سيارين روقف سيارين والبرادين حمر وحسد شوار هلو بدلان وهدي شوار وحقالان على الان كو بدلان هدي على الان وحقالان انقروا وطن قروا وهدي روح نظام عن بايدا وان ما نصر سيدا صنع وحي حمر يولا اخراع ما انت هل اسمت تقليو وماشي وحكد عن ماشي كلا الهادي كلا هلا هادي معنا هنو مركا نصور وليا مركا صومالي جيسو انت هون بنا قنم ما تشعش هاي iya majcel baa wax kale waan ku qasbanahay waxaan waan sheegana dastuur baan ku qorana qodobaan leenahay waxaanu loo yahay waxa weeye inaan intaan wax sheegana hadana wax kale ku dhaqana waxa ka geysan inaan marka hore ilaano ma yar marro maanta dawladda waxa la leeyahay jamhuuriyadda ma aha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya ma waa jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sidaas ma isteediyadana dastuuriga buu aasaasay in sidaas lagu aasaaso waliba markaan dhab ka hadalo maanta marka wadanka xaaladda uu ku jiro fiiro inta istaydi hadda fadhiga marka laga reebo su'aal la aro geedi dheer in laga baahanyo marka su'aal ay ka hadlo inta maanta marka laga reebo mas'uuliyad inta leeg baa baaqay aad u maraynaa inta leeg baa maanta inta ku dhacaysa oo mas'uuliyad waa wax shay dhaba mas'uuliyadda إلا إسلاك آتو أو حسين يا الله والقاطة أو حمل ودوري كاملان فدراليزم كما كان قادنا يسير إياه وحان ربعنا ندين شيئا شركان عاو آن هاي المال وامد وقول أيو دستورك فدرالك جمهورية فدرالك صومالي وحقوق دستورية أو قضبلا فرتن يسدد رد الكوبات A هي B كونتون يكو A هي B كونتون يلبا رد اللبان هي قلبة بدل القرار دي دي بلوغو نقضى كل أي شيء يعني شركان يعاو وكساب زي ما هم مركا أجندة قوانية هي دنقارة هنا واحد مني وحانا هلكا رفع بنا هنا واحد بسنو واحد جاتشنو صوبالي نمكنو ليسو لي مادو aan la kala xishoonna sheega xaqa laga walaalo aan la isceebaynin oo sidaa la yeeyo waxaan rabaa inaan idin sheego madashaan dawada ay leedahay
أما أن لا أنا هود كان روح خلاف سنة مجرى سواء بدنا اللي سكون خلاف كلام مجرى سواء مجرى هذا هو حيالا بنا كميديا اللي سيوك بيالو كلام كائن وفي عنينا النظر صباري أتان فلسانة وما أنت عنا يدور تقول هذه دي إتان السنة ما أنه وضا فلسانة أنا لا أنا وهذا حقيقة وحنا جيتشرا ما هنكو خلدنا وحنكو خلدنا هي مركب دستور كلا سواء قال بو كيارا A B C D أنا وانكو خلدنا B D F G دورتا لا ما آخر لوب يجيشان ما هي واتا دواء عن سويدين أنا ولا خضل واحد شراء عن سويدين أنا حسابتا وانا نسكو كان عنا واحد بحدة أنا ما انتيا يلا قاها بي حدي تاسدعو إلى محا داعي كان بالان نجي ورسل سانتج نعم سيواتينا نيروي واكد تبوت واحدة سويت عنا واحد ويا يا شاكاك علينا الماشي تبلغ انت عسينا نعم با وحيكاتك كو انا عنا يسول لماذا استيديو او بوش عنا كده وانا اسمه الدينو حقا عن لانا يكا الدولة دو عيلها لاي وانا قلبا لدستون كده حيسي كتير لو بح شقايا او دولة دا يستوشن دا يساو شقايا ان يحبو دانا اسمه الدينو وانا خلط كان لانا هنا عن قادنا كلا نجا يخلطين هنا عن قادنا حكومة دي ملاحظة حكومة دا ريكان سويا بي اما انا تقنا اما انا نوي ما بي انتان والله هم فريسان يضا عن كوتش قولة كمنا الله هين كيتي دي يهيبا لو فريس دا هي دانشي الكمينيتي انا غو صوالي انتان اسمه الدينان الان والبحاسي الاحجار عن الاجراء ومصع الله انا دولة دمين ومصع الله انقلاب ومصع الله دبعت انا جيسان وحام ومصع الله او كشقين انا مثل حالة اي حالك اي وناقة ودن كاني وحايد واي وهذا غيرت أنت يا شنت يا ذن بريوا بحيم قف ولي بقول لي ما تاريخ من خلص ما أنت بحالنا عبد الله عيسى داخلية دي سير وصايا اللهم عزت هذا العد واحد مسوسي هبل حكتة يا واحد هبل سير وكت هبل شرب وهاي اللي بعطيه بيست إلا إذا مركا يقول باكس ما يلا دقيا كون كارغ واحد من دوبل إلى الله دقيا ودك يبو كرجيو وين وين كمان راح ما وما نام الإسلام صاحب بدأ وما يسلم من إنتاج واحد أي مادة وناجة يا وحبتك يا ودك عن حالته وكتشلو إن أنا نتعاك لا أشياء ولا عظيم شو أنا نقول أنا عنك ولا عظيم ما أنت أنا قاعد كسمانية إيجو أمر تبي تشوف جوجل بان بيجنا لكن يانك حلو وادم كيني وصومالي مرتي لو ما كل يوم لسه كنا ليه نحيو كلام كسامي اللي بقوله يا نو سامينه دقيق عادي سؤال بس لازم هذا ما كان حساب إنسان بعد أنا وان قبلنا قوة حساب وان ربع دولة فضل على كلام مشان دولة فضل على كلام مسؤولية صارني منزلة أبي تاجت وأبي ميتاجي هي جا وده كان مسؤولية كسارنا أمام الله وحبا لما لقوا يدين طول لكن وانا نصيب دره عديد قرن وهي المسؤولية ده صارن هي واحد طاي او اي سيكل او مشغولان اما اي كوشا قيان وحا ويا همان ديت كود يا شقال الله وحا نهين اني رويسيون وعدين لايين يلا يدباطل وحا نرى دولة دينا مشاهد كلا كان شر ماها سوالينا شر ماها دباطل سوالينا كمان شقين ايو دولة دينا وحقوية هاي شار قفكو يا اوف يا قفكو وحيالها نبي بريج روح كمدا إدارة صالحة قفوا إن الله ترين في عني هدي أنا جم أنت أحمد هان كوا إلى ترين يا يقول ترين يا الله يشاء حسن فرطة نبي قال الله وكرة الرسالة لكن كده نبي قال الله ما هذي قو كره لو ما أنا ما أنا سوق هذا يا أنا الدولة يا وواحد جم قرية هنا شيء والعرك وبوه يا وحلاقي يا تلاوان قال ما أنا كلامي بفق لكن مركز تلاقيه فريسو عبد الله قال كأنت قصدي أوريه نكاء يربيه وعرض قال لي سامع ليش الكلام تشيلته ليه وتشي سل مراد ده ما كان تشوف فيه سقط تقف كورا كده مراد بيه هل كان واحد ده كان يلا اسكت السوق وين ورد ولد عنا يا مراد ده دي واحد يجوا إلى نصح ذي ذي أنا ولا نصح الله كل الناس يسحبه وحكى لنا وروح على لسان مية لسان مية لسان مية وحكى لنا والإنستيوشن هيو مامو هيو هاي الدولة دي البرلمان يحوان لنا محايا الله محا خلق ومحا سكسان محا كان ولنا
inaan sunni maadaan anagu isu yeedhana waxaan ka doorbidana cid kale noo yeel war inaan miidiya isaga ahdalo isaga jawaabo oo la ilaahay kaas oo stateka uraa kada kana ka yidha kana ka yidha oo xukuumadda inaan sidaa jiraa oo marka dambe ay ka dhacdo waxa ugu dambeeya maalintii la tagay in layidha sidanaan yeela iyo sistamba hawa la dumiyey kanaa la dhisay kanaa rinayo bakhaylaha laysugu tagaa ceeb iyo dhibaatoon bay noojeeyeysa waxay u baahan tahay arrintaas oo aan ka hadlayno oo aan gudbinayno waxaan raadinaynaa inay tahay inaan nahay bidaana saalix kama mujaamalaynayo waxa aan qabo maanta xan badan baa jirjirta oo waxaa la yidhi qolqoladu waxay u socdaan qolaha ku siyaasi u socdaan oo dambay ka leeyihiin baagar waxaa lahi qabiyo maxay ah qabiyo xasa waxa uu yihi qabiyo ninkeeda dhammaystir waxay ka dambaysiyeen qabiyo qabiilkeeda dhammaystir waxaa lahi xaqiiqo gurigaa ku jiraba wuxuu yahay qolaha kursigaas rabaa inuu bixi mooltay xantu waa wax suuqa yaala waxaan rabaa inaan sheego haba yaraatee wax ajandaha oo kursi ninku fadhiya inaan hagaajinno oo bidaano u noqonno oo aan saxano oo annagu kuwa kale u sheega aan uga fiicnaan aan ahayn inaan aanshe waxaan rabnaa raalli ahaada haddaan adalkeedii ku badiyeen inay dawladdu ogaato oo xaq loogu leeyahay inay taageerto saboot garayso ogaato la socoto qaadato talooyinka iyo tuusiyaadka laga siiyo sheegaas saaxiibaday waan wada hadli doonaa shirku ajandu yeelan doonaa waa laga doodi doonaa waxaan uga doodaynaa waxaa la yidhi waxaa jirta hal eray yaa sharciga marra wuxuu noqdaa fadeexa marra wuxuu noqdaa masaalix haddii maanta intaanu imaado aan idhaahdo wiilkaa iga soo horjeeda abshiro waxaanaad samaysay dadka hortiisa oo kanaa tahay oo kanaa tahay oo kanaa tahay maxaa soo baxay ninkii wuu xintamaya culeeda uu faciltamaya sababtoo dadka hortiisa ku fadeexadaya soo ma isla shaygii aan ku sheegayay haddii intaan keligi u yeelo qol isla galaana wareen kufudhayo gudunti waa timo weyn tahay sidaanaa tahay kanaa jira kanaa jira aan ku idhaahdo maxaa soo baxay wuxuu u qaadanayaa atleasti waxay aan ku lahay inay iga ahayd masaabiqasi wixii aan ku lahay inay ahayd waxa nasaaixa oo waanaa wuu qaadanaya wuuna ku qarxaya waxaan rabnaa saaxiibaday waxaan anagu isu sheegay aan isfeedno aan wax kale isku midaan aan isnidaana abdulio alaa khatan waraxmado alaa khatan maya awsharif baa naga sii qaban or maya kana wax alla ilahay qolada dawladda yaa khalad ku jiraayo waxaan iyo waxaan iyo anagu aan isnidaan laakiin inaanan si fadeexa iyo si laftu ku jabaysa midna aanan samaynin wey ujeedada rasmiga alla waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa waddankaani maanta xaalada uu ku jiro wuxuu u baahan yahay inuu horay u socdo eynu dib u socdo ma baa dib u noqod ma baa steps iyo tallaabooyin baan soo qaadnay meelay soo maray waxaan doonaynaa gooshaan waxa ka soo baxay inuu noqdo mid cid walba waqta waxaan doonaynaa gooshaan waxa ka soo noqday inuu noqdo mid ay ku wada hadlaan xukuumadda iyo dowlad goboleedyada madaxdooda oo mas-uuliyadda ugu badan ay ku dhacaysa wax dhabo ay ku wada dhaqmaan iyo xeer dhabo isku yimaadaan iyo wax midaysan oo ay ka wada hadlaan ka hadlaa waxaan u baahannahay inuu ka soo baxo waxa aan sheeganayna mandhab buu naga yahay masamaali waxaa ugu horreeya war federaalkan aan sheeganayna mandhab buu naga yahay masamaalmeen haddaanaan rumaysnayn inaan ku dhaqmayn intii la fadhiisto oo istiishanada amarsan ha yidhaahdo federaal ma fado kuma jirno ma nihin dowlad santaraan nahay oo dowladdu intay xoog geeda dhisato forum seydac iyo meesha la yidhahda skanboyn la u telefoon baan u malayn maxaa yartee safka amarto waa lagu doofaya mugtoodiya baanan hal imaan baan ago hadday tahay waxaan ku heshiinay waa in dariiqiisa oo laga ru sheega laakiin inaan waxna rumaysnahay wax kalaana sheegaa sax ma noqon taa markaan gaadno codkeeda iyo waxay noqoto xilligaas akaaday waagan loo baaday in waddanka badan inti la bedelo dastuurka mid kale la qaato la isweydiyo afti la geliy aynu gaadno rag inaga soo horeeya waxaan ka helay qaabka lagu bedeli karana waa qaab u baahan tallaabooyin aan loo qaato aad iyo aad ba waxaan ugu qanacsanahay saaxiibaday oo dhan ahaan ku wada hadalay
Thank you.